iliyada qaxootiyada ee loo qaxay meaalaha etoobiya waxaan arkay nin xabashi ah oo yidhi waan islaamaya markii loo sharaxay islaamkana u yihi maaya maay anugu islaamka noocaas ma rabo waxaan rabaa hebeloo islaamah oo maxamed iyo cabdi la yidhaahdo oo ila tunta khamriga ilacaba salaadna aan tukanin islaamna ah taas oo kale ayaan doonaya laada wanaagsani maxay ahawto bulshada dhista haddii ilmahayar lagu kobciyo been dil

بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وادي السلامي وحن بشارين يا قلتانك بشا بركة سنة رمضان سنة كون أفر بغول أفرتني يشان إهجرقة بشا سوي نوت ما سنة كبه هالمر لبيت طوانك بلبي إلى هاي إنو أقول راحي رحمة ديسة nafehenaya iimaankeena kor u qaadno nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ugu bushaarin jiray ummadda bisha barakeysan soo gelitaankeeda ama imaanshiyaheeda wuxuu odran jiray nabigu sal allau calai waslam ataakum shahrun mubaarak farada allaahu calaykum siyaama waxaa idiin yimi oo ilahay idiin keenay bishii ramadaan oo barakaysan oo soomkeeda laydinku faral yeelay albaabada samada la furay jannada kuwa naartana la xiday duruusta ramadaanka waxaynu ka qaadan doonaa oo cashirkiinu ku saabsanaan doonnaa akhlaaqun ramadaaniya akhlaaq la xidhiidha cibaadada ramadaanka ama soomka iyadoo xaqiiqatan run ahaan cibaado kastaoo ilaahay uu faral yeelay waxay doontaha ahaatee ay ku binaysanta ama ku dhisantahay akhlaaq salaadu akhlaaq bay ku xidhan tahay xajku akhlaaq buu ku xidhan yahay soomku akhlaaq buu ku xidhan yahay sadaqadu wax wal oo ilaahay khayr uu ka dhigayba akhlaaq ayaa la socota sidaa awgeed akhlaaqda muhiimada islaamku ay ku leeday guud ahaan orta waa dabeecadu jecel yahay basharka iyo biniaadam ka gaalkaa ka aklaaqda aan wacan haysanin kadhaqanka xunka dhaqanka wacan bini aadamku dhammaantii akhlaaqda wanaagsan waa soo dhaweeya tusaalehaan qofka bilaa diinta ah ama bilaa cibaadadaah wuxuu jecelyay qof diin leh ninbaa guurdoona salaada ma tukado wuxuu odhanay inaan ahlu salaad oo ahludiin o xijaaban isoo deede akhlaaqda ayaana keeneysa alciyaadu bilah kuwa waxcaba ama maarata dhaqamadu ka xumaadeen waxay jecel yihiin inay la xidhiidhaan dad wanaagsan oo akhlaaqdooda ay fiican tahay shirkad ama goob waxbarasho ama meel shaqa hadii ay jirto oo la doonaye shaqaale laga maarmi maayo dad mabaadi'dooda akhlaaqeed ay dhisantahy sida amaanada runta mucaamalada iyo dhaqanka wanaagsan ee bini aadamka lagu doorto akhlaaqda nebigu sal allahu alayhi wasalam ummada nebi maxamed isagaa ku tarbiyeeyey isagaana macalin ugu ahaa إنما الأخلاق بإنما الأمم إنما الأمم بالأخلاق وما هاي هي عربات أما حكم ذي ذاتك سنة إنما الأمم بالأخلاق ما بقيت فإن ذهبت أخلاقهم ذهبوا وما ذهوا أخلاق أي كل سين هذي اللي وهي أخلاق وما ذي مشر كدين والرسالة دي نبي محمد صلى الله عليه وسلم هي جميع الأنبياء إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق wuxuunbaa ilaahay soo daray dhamaystirka akhlaaqda wanaagsan buu nebigu sal alahu layh waslam imaam axmed iy baa soo saaray wuxuu rasuulku aha sala allahu calayhi wasalam mid akhlaaq wanaagsan oo macallinku ah xagga akhlaaq wanaaga iyo dhaqanka fiican ilaa iyo ay cadowgiisii kasoo horjeeday u markhaati kaceen akhlaaq wanaagiisa maxamed alamiin maxamed asaadiq maxamed yacni hadallo wan wanaagsan ayay nabiga u yaqaaneen caleyhi salaatu wasalaam iyagoo kasoo horjeeda oo cadaawadba u haya nebigu sal allahu calayh waslam wuxuu la dagaalami jiray akhlaaqda teeda xun e aan wanaagsanayn ninbaa wuxuu usoo ashkatooday nebi maxamed sl llau lay wasalam wuxu uhi walaalkay wuu xishood badan yahay ma shaqo tegaya aduunbuu ku ag fadhiyaa iila hadal ha ila shaqaysteen nebigu waa ka diiday sal lla ay waslm uxuui dachu fa ina alxayaaa kulluhu khayr fa ina alxayaaa laa yati ila bikhayr ninka iska daabi nabi wru salll y wslam xishoodku isaga ayaa arsaaqadda keena waxaan khayr hayna malahabuu nabigu salla ai waslam riwaayadka qaar araaqdaba isaga lagugu siina nabigu caleyhi salaatu wasalaam umuurta umuraha bulshada ama arimaha bulshada akhlaaq buu ku xidi jiray bayca iyo iibka ayaa kamida guurka iyo caqdiga reer cusuboo la sameynayabaa kamid a hadduu nin guurdoona idiin yimaado maxay ku aaga baa layii idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu hadduu idiin yimaado nin aada akhlaaqdiisa iyo diintiisa raali ka tihiin u guuriye هدي خلا فساد يحمان أي أرادة كل عدون تنبو صلى الله عليه وسلم هواين ذم حنبو فضفر بذات الدين تربت داك تدين تله وأخلاق ذو ناكسن مال يق وروح ينصب هيجني توقم مضني وتدين تله من نبي صلى الله عليه وسلم كل الله لما أوردن نن شوان العج ستة أما نريه بلا مد بدك يمي أما من قروح بضنا أما مد عين كنا والعلاقات الاجتماعية أي حرير وحي الله لها أخلاق دون أكسن بي الله لها البيعان بالخيار ما لم يتفرقا لبدا قف وحك لي بسنية كلا قف خيار بي لكن محل الفئين صداقة وبيانا بوركا في بيعهم هذا الرون السوشة قال وعبت ألابت الله سعى وخيامي توقاني سمين إلى هوا أبرك يا سبحانه وتعالى سيدا عكس كيدنا نبي قوة ديدي أخلاق تحن gabadh ilma yar u yeedhisa xadiid imaam muslim uu soo saaray oo hooye kaale leh ayuu ku ui maxaad ugu yeehisa midt mirabaan siin lahaabay tir haddii aanad waxaweeyaan siin lahayn been baa lagu qori lab nabi ui calayh salaatu wasalaam sidaa awgeed akhlaaqda wanaagsani maxa ahto bulshada dhista addii ilmaa yar lagu kobciyo been dil hebel cay cundhuuf ku tuf sida soomaalidu marka dee iska caabinta ay kusoo koriso caruurta yara imaasdho markuu weynaado aduu shaqaale noqdo haduu madax noqdo wuxubu noqona qof dagaalamaya uunu faruhun marata taagtagoqakisandabaabtadadka ku dhiirigelisa inay diinteenna soo galaan cibaadadeena jeclaadaan dacwaddeena aqbalaan waxa weyaan wa akhlaaqda teda wanaagsan haddii taa la waayo oo akhlaaqdeeni iyo dhaqamaden hoos ay u dhacaan waxaa laga yaabaa in diinteennii n ka trjum dacwadeenii ay xumaato waa li dowlada indunesiya waadowla weyn dowladaha islaamka ugu waaweyn sababtay kusoo islaameen wax kale ma ahayn niman tujaara oo ganacsato ah ayaa u tegey beycoodii iyo iibkoodii iyo wanaagoodibay ka heleen qisas baa jira ku saabsan adedadku tarjumaad xunka bixiyan islaamka ina dad badani ay dib isu taagayaan waajirsaaibrisaala o qoray oo nin waalh garbiga ama udhashay faransiiska ayaa soo islaamay مركز إسلامي إسلام كذا إسلام كان معاملة ما رحمر لكن إلى هالدين تساد قلبي قشعي وحتى بلدان الإسلامية غار خمدة وحارك ذاتك يا بنت تشيغي صلاة دول أمد مال إسكت طبعاً تاعي دوم ركيا غار إسكت لنا خمر أي وح كفرا سؤاله كويد ما إسلام بها وما الله بناء ما وما بنانا يجا إسكت وطا هذا قولي كي وح رسالة الحمد لله الذي هداني للإسلام qabla an ara almuslimiin ilaahay baan u mahadnaqayaa islaamnimada igu hanuuniyey ka hor intaanan muslimiinta la kulmin ee aanan la mucaamaloonin oo dhaqamadooda aana qaadan macnaheedu maaha dadka islaamku way xunyihiin laakiin waxay ka dhigan tahay markuu qofku gaalihii soo islaamo dhaqankay umadaasi leedahay ayunbu waxaweqaadawnu aragnay qisas noocaasshabah xiliyadii qaxootiyada ee loo qaxay meaalaa etoobia waxaan arkay nin xabashi ah oo yihi waan islaamaya markii loo sharaxa islaamkan i manguislaama noocaasmarabo waaan rabaa hebeloo islaama oo maxamed iyo cabdi la yidhaahdo oo ila tunta kamriga ilacaba salaadna aan tukanin islaamna ah taas oo kale aajiarintaas meelo badan ay ku badantaay sidaa awgeed qofka muslimka ah waxa fiican inuu ahlaaqda islaamka tarjumaad badan iyo dhaqanwanaag farabadan uu ka bixiyo waayadan hore waayadii hore soomaalidi dhaqamadedii hore dadka reerbaadiyuhu iska ahaayeen أخلاقية دي معاملات دي رغما ونعكسن بهالحين واحن نوضح ليها ذن ذنبية وحلا برتي والجامعات كفر بترضين أخلاقيات كي معنويات كي هاصل دعين وضد بضني وحوي كل رغمايان واحيابا سدي للربيع عن أهين سدي أوجده ولا ليال حلقات كي نا أخلاقة في رمضان تلحن يدا يجار خلال يدو نص صعتها وحن تجعلها هينا حلقة ينوق هذا إنه حلقة دي إنه روحي أهميته الأخلاقي في الإسلام هل كاسان إنه حلقة ذا كتشو تين إن شاء الله تعالى عشر كين عشر كين كحجة أي نسوق يمن جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته